wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa maanta waxay boosaaso ku soo gabagabeysay shirka baahinta siyaasadda xeerarka iyo hordhacyada maamulka shaqaalaha dowladda. Shirkan oo soconayay 2 maalmood ayaa waxaa xoogga lagu saarayay sharciyada waxaa xaq loogu leeyahay shaqaalaha dowladda iyo waxa ay xaq u leeyihiin. Waxyaalihii muddadan hadda 2 cishaa baranaynay oo meeshan lagu soo jeediyey waxay ka turjumaysaa baahida loo qabay iyo sida hadda maanta loo baahan yahay in looga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, qofka shaqaalaha ah muxuu xaq u leeyahay, maxaa xaq loogu leeyahay? Waxa weeyaan maanta waxaynu kala garanaynaa qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu lahayn waynu kala saarnaa. Waxaan u baahanahay wixii aan ku dhaqanay, wixii aan halkaa ku baranay, ku dhaqankeeda iyo fulinteeda oo wax hadda inoo yaalla. Habraacan shaqaalaha dhammaan dowladda Puntland oo waxaan ku rahdayay xeerkii lagu dhaqi lahaa shaqaalaha wixii xaq loogu leeyahay waxay xaq u lahaayeen. Waxaan ku faraxsannahay anagoo muddo joognay qayb badan aanan aqoon baa jirtay iyo qayb badan aan naqaanaan ku dhaqmi jirnay. Waxaan ku faraxsannahay marka inaan xeerkan baranno oo aan ku dhaqanno oo xafiisyadayada geysanno. Ilaahay idinka sidii hore loo arki jirana ma noqon doonto in la geliyo armaajooyinka lagu xareeyo. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku dhaqanno ka wasaarad haween ahaan. Ilaahay idinkiis waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay dardargelin cusub waddo oo ay markii labaad hadda noo timaada ay tahay. Ujeedkeenu wuxuu ahaa inaynu siyaasaddaas idinla wadaagno. Magaro aan kasoo safarnay 3 sano iyo muddo ka badan ba waxaan la diyaarinayay. Ujeedkeenu wuxuu ahaa maanta kale inuu miro dhalku wuxuu ahaa maanta kale in la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay oo shaqaalihii dowladda ahaa oo insha allah gobollada jooga oo degmooyinka jooga oo noqonaya waa sida gabadhu u sheegtay waxay ku dhaqmaan waxay maata shelf iska iska saarto ama armaajada isla noqon wax lagu dhaqmo. Haddii ay jirto concern ama wixii talabina diyaar baan u nahay annagu inaan wasaaradda la wadaagno waxay shaqaaluhu waa ururinayna wixii xoogaa ah. Waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo World Bank team oo mashruucan maalgelinaya. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo teamka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha oo hadda safarkan noogu yimi. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo saaxiibada isuduwayaasha, halwadeennada, kormeerayaasha iyo dhammaan shaqaalaha xafiisyada wasaaradaha heer gobol iyo hay-adaha madaxa bannaanba oo runtii dhabar adeyg muujiyey. Bashir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.